madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka furay shirka golaha amniga qaranka magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay shirka golaha amniga qaranka ayaa waxaa kasoo qeybgalay madaxda ugu sarreysa dalka maamul goboleedyada wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo maamulka gobolka banaadir ajendaha looga hadlay shirka ayaa waxaa ka mid ah amniga dalka hanaanka doorashooyinka 2020 federaaleynta isku dhafka iyo tayeynta ciidamada dastuurka iyo qodobo kale waxaana uu sheegay madaxweyne farmaajo oo shirka furay shirkani waxa weeye shirka aan ku kulanno si joogto ah oo aan uga arrinsanno arrimaha national security-ga ama golaha amniga qaranka uu si joogto ah uga hadlo xaaladaha amniga dalka ka jira iyo sidii laisugu diyaarin lahaa qolooyinkan hororka ah oo nabadiidka ah sidaan uga adkaan lahayn kulankan maanta aan ku kulannay mawduuca ama topigu waxa weeye waa arrimaha amniga dalka ka jira iyo shirkankii ka horreeyey oo aan febraayo ku kulannay muqdisho wixii aan ka wada hadalnay qeyb ahaan iyo wixii noo kala dambeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa gaaray magaalada baydhabo waxaana socda kulamo kala duwan oo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka soomaaliya muuse maxamuud jiisow muqdisho filmis magaalada muqdisho